dowladnimo dib u socod ka rebaha dabaqadaha nolosha iyo qabyaalada dagooge waa dir dastuurkani iyo tabar ilaashe kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay intini dhegeysatay casharkeenii 30-aad waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah 105 106 iyo 107 casharkeena 40-aadna waxaanu ka bilaaban doonaa qodobka 108-aad oo ka hadlaya hawsha gudida cadaaladda faqrada koowaad gudida cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay shaqsiinta xilka qaadista dalacaada hoos u dhigida bedelada iyo anshax marinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose maxkamadaha raxfaanka gobolada iyo degmooyinka iyo ku xigeenada xeerlaaliyaha guud shaqaalaha kale ee ka shaqeeya garsoorka waxay hoos imanayaan xeerka shaqaalaha dawladda farqada labaad lama xiri karo garsoore ama ku xigeen xeerlaaliye guud hadii aanay gudida cadaaladdu ogolaanin hase yeeshee looma baahna ogolaanshaha gudida hadii garsooraha ama ku xigeenka xeerlaaliyaha guud la qabto isaga oo faraha kula jira dambi ciqaabtiisa ugu yar tahay 3 sanadood oo xadhiga farqada saddexaad xeerlaaliyaha guud ayaa gudida ka hor oogaaya eeda ka xayoobinta dhowrsanaanta anshax marinta garsoorayaasha iyo ku xigeenada xeerlaaliyaha guud xubinta labaad qodobka 109-aad qaab dhismeedka dalka faqrada koowaad dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo gobol kastaana waxa uu u sii qaybsamaya degmooyin faqrada labaad dhismaha gobollada iyo degmooyinka xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa tilmaamaya faqrada saddexaad wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda iyadoo oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda waxaana ogolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guursida qodobka 110-aad maamulka gobolada iyo degmooyinka faqrada koowaad maamulka gobolada iyo degmooyinku waa qayb ka mid ah maamulka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland faqrada labaad xiriirka xukuumadda dhexe ee gobolada iyo degmooyinka waxa cadeynaya xeer gaar ah Dasturkena barano la pagno darielno era chaino ligene hobe hoba ligaye hobeya obalo welle intaas degistiyal waxaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeeni barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad ku barateen casharro kala duwan tan iyo intii barnaamijkan oo kala ku kulmi doono waa sakriye sahra iyo awalo oo idin leh sida iyo nabaad galiyo Shoy wa dasturki tintana suban Shoy wa dasturki tintana suban dasturan dastura dasturan kadigni Shoy wa dasturki tintana suban Shoy wa dasturki tintana suban dasturan dastura dasturan kadigni Dasturkena barano, la pagno darielno